abweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Sida dadweynuhu ula socdaan mudaaharaadkii salmiga ahaa ee bishan 12-keedii dhacay, khasaarooyin badan baa ka yimi. Waxaa ka yimi geeri, waxaa ka yimi goolibaad dad shiciba oo si salmiya u mudaaharaadaya oo jooga goobtii loo asteeyey xisbiga Wadani xaruntiisa guud hor jooga, oo aanu u qudbadaynayno in rasaas lagu furay. Rasaastaasi magaalada Hargeysa 3 qof ayaa ku nafwaayey, gobollada kalena khasaaruhu sidaasi la eg iyo uga dhacay. Waxaan halkan ka caddaynayaa xukuumaddu shiidkan ay leedahay dadka wax shiiday in rasaastu shiidka ka horreysay, oo kadib markii na lagu soo gooli baadhay rasaasta na lagu soo jeediyey, dhallinyaradii qaar ay dhagax tuureen. Sidaasay u dhaceen. Wax caddaymihiina waanu haynaa, guddiyadan baadhista ku jirtana wax walba waanu u soo bandhigaynaa. Dilka suun xukuumaddu kumay joogsan ee waxaa yimi xarig dad wax allaale waxay geysteen oo amni darra ahi aanay jirin, oo liiskoodii aanu halkaa ku hayno oo xidhan 44 baa mandheera ku xidhan, dhowr iyo 30 dumarina gebilay jeelka gebilay ayaa loo wareejiyey oo ay ku xidhan yihiin. Markaa dilkii shacbiga salmiga u mudaaharaadayey xarig baa loogu daray. Madaxweynuhu wuu og yahay dil iyo xarig inaanay qofna xuquuqdiisa ka cabsi gelinaynin. Hadday dadka cabsi gelinayso, halgankii dheeraa ee dalkan lagu xoreeyey muu suurto galeen? Ilaahay ha naxariistee, abwaankii aynu jimcihii aasnay ayaa waxa laga hayaa. Duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu wuxuu u haystaa dilku inuu qardhaas yahay dulmi lagu adkayn karo. Duqu waxaanu garanayn inuu dhiigga daataa yahay dogobo waaweyn iyo xaaba lagu daro dabka qaran kulaalee lagu shido dareen guud. Madaxweynaha iyo ragga soo halgamay ee xukuumadda kula jira way og yihiin in aan dulmi lagu adkayn karaynin dil iyo xarig. Rag hore ayaa taa ka soo quustay oo arkay inaanay shaqaynaynin. Waxaan intaa ku darayaa, maalintii dhoweyd ee abwaankii Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaali oo dhan caan ku ahaa aanu aasaynay, waxaa meesha xukuumaddu noogu keentay nin nidaamka ka jira Muqdisho xil u haya oo ah ergiga geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmeed, Yuusuf Garaad. Ninkaasay keentay meesha. Waxa weeyaan anagu mowqif ahaan iyo xisbi ahaan halka aanu ka taagannahay waxa weeyaan cid allaale cid xilka haysa nidaamka Muqdisho in ay Jamhuuriyadda Soomaaliland food soo geliyaan ama soo galaan waanu ka soo horjeednaa. Ma ogolin. Waa heshiis ummaddani wada gashay, dadka aan jiritaankeenna ogolayn, madaxdooda iyo kuwa inaga tagaba. Sabab allaale, sabab ninkaasi uu uga soo qayb galay hadraawi in la weyneeyo oo bari iyo galbeed iyo adduunka koono kastaba looga yimaado annagaa soo dhoweynaynaa meel kastaba. Laakiin nimanka madaxda ka ah Soomaaliya ee liddi ku ah jiritaankeenna iyo madax banaanideenna iyo gooni isutaageenna, dadka qaar baa igu yidhi shalayto markaan qoraal ku soo qoray baraha bulshada, waaba daba taagnayd, xukuumadda ay daba taagtay,
xukuumadda annaga iyo asxaabtii qaranka ah oo xaq u leh iyaa aaska iyagaa maamulayay annagu goobtaa inaanu kaga hadalno maanu doonaynin, inaanu aaska hadraawi siyaasadayno maanu doonaynin. Iyagaa siyaasadeeyey markay Yuusuf garaad keeneen, markay noo diideen migrifoonka ee ay nagu yidhaahdeen annagoo asxaabtii qaranka madaxweynihiio taagan oo xay ah isdaba taaga Yuusuf garaad oo markuu hadlo iyaad kelmadiina odhanaysaan, iyagaa sidaa ka yeelay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay mowqifka iyaga iyo halka aanu taaganahay heshiis baa aynu galay haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland nahay. Rag xamar u shaqo tagay oo dalkan ka soo jeeda iyo aabayaashood iyo hooyooyinkood loo diiday inay aaskii ka soo qayb galaan meel ka dhac iyo lafajab weyn iyay qarankan ku tahay, iyo khiyaamo qaran in ninkaa la keeno oo weliba nalagu yidhaahdo annagoo asxaabtii qaranka ah isdaba taaga oo isagaa hadlaya oo marba inan yar oo madaxweynaha ilaalinaya intuu gacanta laabta nasaaro dib noo riixo. Raggii joogay ee maraga ahaa way joogaan oo way ogyihiin, wariyeyaasha waad joogteenoo waad arkayseen ceebtii meesha ka dhacday, laakiin annagaan doonaynin maadaama aaskii hadraawi uu ahaa inaanu siyaasadayno ama wax ka nidhaahno. Qodobka kale aan ku darayaa waxa weeyaan hadraawi ilaahay ha u naxariistee wuxuu ahaa qofka qaaradahan wuxuu la garaydhaa ama uu ku beegnaa Nelson Mandela. Hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto xaqudirir, hadday noqoto asluub iyo samafal, hadday noqoto mujaahidnimo, weliba wuxuu dheeraa, hal abuur buu dheeraa iyo abwaanimu dheeraa iyo wax badan buu dheeraa. Halkaasuu hadraawi annaga noo taagan yahay inay aaskiisa gaarna u maamushaan oo yidhaahdaan annaga maamulayna, dabadeedna ay sidaa ka yeelaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay mowqifka iyaguna mowqifkii laysku ogaa inaanay cid madaxda waddankaasi aanay inoo soo gelin ayaanu taaganahay. Haddaan horreysiyo, xukuumaddeennan waqtiga yare gaaban u harsan yahay waxay sidaan horeba u sheegay ay caadaysatay, islamarkaana dhaqan caadiya ay ka dhigatay xadhigga caburinta handidaadda jirdilka iyo weliba dilimaka ay ku darsatay. Waxaa maanta halkan aan idinku soo gudbinaynaa si aad bulshada ula wadaagtaan dadkii mudaharaadkii salmiga ahaa ka qayb galay ee meeshii iyagu ay noo asteeyeen ee yidhaahdeen xafiiska wadani inuu hargeysa taga tegey dadkii la soo xirxiray. Xukuumaddu xuquuq qofka muwaadinkii wuxuu leeyahay xuquuqo uu sharcigeenna Islaamku iyo dastuurka aynu qoranaynaba uu siinayo. Dastuurkeennu qodobo badan oo ka hadla xuquuqaha qofka muwaadinka ayaa jira, way ku gaftay xukuumaddu. Xukuumaddu way ku gaftay, waa inaanu aragnayo in nidaamkeennu uu cagta saaray nidaamkii dictatorka. Waxaad ka garataa marka xeerarka iyo shuruucda meel layska dhigo ee ninka wasiirka intuu soo istaago awaamiir bixiyo, wasiirna ma hadli karo haddii aanu adeegsan qodob iyo xeer. Waa aragteenoo waxa hanjabaad iyo handidaad iyo caburin ka baxaysa waa aragteen, iyadoo xaaladda maanta dalkeennu ku sugan yahay aynu arkeyno. Weli wasiir ka hadlay miciishada dalka ee maanta xaaladda dadkeennu ku nool yihiin, weli wasiir ka hadlay ma hayno. Shalaybaan miyuu u baxayo kamarad qaatayo xuduudkan soo marayo? Waxaan ka xishooday ummaddeennii oo hinta naga dhacday inaan soo duubno ayaanu ka xishoonay, iyo dadkeenni maanta duruufta ay ku jiraan. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa adduunyada iyo beesha caalamka iyo qurba joogtaba waxaan leeyahay war dadkiina soo caawiya. Dadkeenna xaaladag bay ku jiraan,
xaalad abaareed bay ku jiraan waxaan leeyahay hal soo caawiyo dadkeenii ilaahayna subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaya isaga gacantiisu ina deeqday inuu ilaahay abaartay inaga soo jibiyo een duruf adag baan soo aragnay oo dadkeenu ku sugan yihiin xukuumadeenina mooga waka fiirka yeesigu baxayo ee waxa la leeyahay saxadana cabaya ummadii loo dhaariyay oo kitaabka gacanta u mareeyna aan waxa la wuxuugii aanu jirin ee u cudiyo wadan uu weeriyanayo maxay yiraahdeen halkay ku shireen maxay qabanayaan ayuun baad moodaa xukuumadii in loo diray waxaad moodaa inay subaxii naga soo raadiyaan halkan fariisaneyna iyo hudheeladan ku shireyna iyo xafiisadeeda inay maaragtay ay anaguna daba qaadayaan waxaan leenahay war ummadii la idin doortay ummadii maanta waxay ku tusugantay xaalada wasiiro luguma diran u cudiyo wadan inaad u jawaabtee ummadaadan baahan iyo xilka qarankeed qaaday mas'uuliyadeedii baa laga rabaa inaad ummadaada ugu adeegto shacabigana waxaan leeyahay war waxaynu kaga bixi karnaa arintaa waxaynu kaga bixi karnaa isbeddel baynu kaga bixi karnaa inaanu isbeddel samayno dee waa kuwan inala meeraysanaya door way ogyihiin iyaguba way ogyihiin maanta haddii sanaduuqda la dhigo inaanay waxba helin daadsoy bay noola meeraysanaya aan u soo noqdee hablaha yaryar iyo caruurta yaree qaarkood aanay aidkiiba gaarin lagu xidhayay inay sifo sharci daraa u xidhan yihiin waa aran bay ku joogaan madheera iyo gabiilay arrintaasi adag baan u cambaaraynaynaa waxaanan leenahay sababta maxkamad loo horkeeni leeyahay waa maxay sababta halkaa loogu haystaa maxay tahay caafimaadkooda yaa ka warhaya xaaladay ku sugan yihiin yaa ka warhaya waa inan yaroo ama inan yaroo imika kacday oo aan weligee jeel arag ayaa sifo sharci daraa loo qaatay oo loo geystay meel arrintaa waxaan u aragnaa inay caburun tahay waxaan u aragnaa inay tahay sharci jabin waxaan u aragnaa in xuquuqdii dastuurku uu siiyey muwaadinka sida qodobka 42aad iyo 72aad ay sheegayaan in lagu gafay oo xukuumaddu ku gaftay isla markaana ay awood sheegasho ku haysato xukuumaddeennu waxaad moodaa lixdii bilood ee u dambeysayba in miyirkii ka tegey isla markaana u xiibsiibatay markaynu aragno sifooyinka nidaamka dictatorka uu leeyahay inay u xiibsiibatay nidaam dictator inay shaarka u siibatay ay doonayso tusaale ahaan xarigaad arkaysaa dadkii mudaharaadee salmigii xabadda la dhacay baad arkaysaa caburinta iyo cagajuglaynta iyo handidaadaad arkaysaa maciishadda iyo shidaalka cirka maray ee ay siyaasad xumadeedu keentay siyaasad xumadu iyadu ay leedahay ay keentay ayaad arkaysaa waxaad arkaysaa dhaqanin ugu cusub oo ah askartu inay maalin walba dabadda joogto waxaad arkaysaa xeerarkii dalka iyo dastuurkii dalka sida iyadu jeceshahay u sifaynayso siduu isagu doonayo ayuu u doonayaa inuu isla soo taaga miidiya arrintaa markaasi adag baan u cambaaraynaynaa waxaan leenahay dadkaasi xorriyadoodii ha helaan xorriyadoodii deg deg ha loogu soo celiyo maadaama sifo aan sharciga waafaqsanayn marka horeba looga qaaday waxaan leenahay war somalilan madheere ma qaado somalilan jeelka weyne hargeysa ma qaado somalilan nidaam iyo nidaam aynu soo dhoodhoobaynay dhowr iyo soddon sannood baad moodaa xukuumaddeennu aynu geeska afrikaba kaga murna baad moodaa inay intii u dambeysay ay cagta sii maranayso waxaan leenahay war sharciga ku soo noqda sharciga ku soo noqda ayaan leenahay qodobka labaadan ka hadlayaa waxaad arkayseen maalmo dhoweyd ninka wasiiree hadlaba inuu ka hadlayey saddexdii komishineere laga soo celiyey golaha wakiilada waxaan shacbigayga wanaagsan u caddaynaynaa saddexda ah annagu dee kuma faragelino golaha wakiilada golaha wakiilada xaq u leh iyagaana shuruucdooda u eegaya laakiinse dee sida dharaartay shacbiga soomaalilan ugu cadday inay xeer jabin ahayd xaggee lagu arkay nin xil haya oo xil labaad loo magacaabo nin xil haya oo leh siir walahaynoo noqdo
حل حكومات بحياة حكومة دشنت سنوات بحلو هي هدنا وحل ليه هي وعدي كل مية وضن السيرة هوا قبط السير ولا ده حنقض تو وحن عقل جقلين حيرك إنه جديدية حيرك إنه حيرك جودة دور شوينك جمهورية الصومالي لان أي سعد الشيعية أي سعد الشيعية إنه قف قوة هذا قف هذا عن صدق الحسبي منا كتر سنين مركا سبب حكومة دوتر هذا معارض كسودي لي وشعب الصومالي لان ما نقول بقى يلس سلسو تاجان ما تعلمنا من سنة هاي نما كحير كله يجي نما دحنا معها ونما نذكر كيدين شقية تسيري كنا ما قبنايا سيري هو حقبنايا قفل حد قبنايا وصدق الحسبي كم راح بنان أيها ديك قبنايا حلا يا شقادة كلها وكل ده هودي يسو حكومة ده وفرجلين تهكد يسو وعاجد تقولين تهكد يسو ونا وحن دوني يعني جايين مريض هكد يسو أيان ليه شقادة كله يسهلو كلها أيا أم ضح بناني هلو دايو أنت هسان ما أنت دوني نينا نكح هذا الله وحاجة وحاجة حاضر يا راعينا يا ما أنت هم ظهرات كواحد الراعي اللي بوري واحد مو دايمك تدك عدالة دون كيني ولا ليهينو قف كي تدك مواطنين تي حقوق ده حقوق دو الدنيا يكيو مدو سي ديني الله بدي بين لوغار سنين واو جيدينو بالبان الوجه يستمر ديرا أنا جيني من وريالة حمسية مختار هي نقوله شري بالبا هالكاسة فشر عترن الوجه يست ما أنت رصيد سلك ورياشي يجون دوبي مظهر ضيا شقيب كم يضاي يجونا تيل كم ديرا كشري وحنلاقي ورفت كي يقدم بيجي وينو دول قاضنا إنا الشعب يجي إنه واحد دون إنه ينو قاعما يسقف صدو واحد ينو باهنا يهرمر تمر الدرهذي ده حكومة الدب الدرهذي ده وعكتينو ما واحد ينو باهنا يسبدل بينه رتب باهنا ما أنت قلياش يديان كي يسبدل كي نخص ما يني وقوة سلمية برعي بربري بورميو يو لا سعانو ديو إرجابا كسعلا وحكيني ليج عصباي الشعب يجي سومالن أي سمية بكيني ما أنت نروح نوب بهالناي، قل يا شاد ديان كي يقولها وكيلا ذا يا شقينا يا حكومة لا تشان قادة، وامد ديدن بيا لحظة يد ظروفها هذا جهستان كسرتين وبهالناي، وما بهنن وزير امد يسوى حيكون وشها ينوجين، وإيسينا وبحيو ما يصحن اللي قاعد بجرجيسوان حتى بويا ده هدانسن وما بهن، وحنو بهالناي وزير لا درين بلشدين. وين نقول فلانتي عشورتين وقادنا عشورته ومدينا لقى قادة واحد عطيني سمعانته قل يا شين الديجان كعشورته يكون بحني اللامية ذي يهور مرك أي عطيني وين نقول فلانتي عشورتين وحنا مستنا يندل كي نقني هي هدي مدحوينة أينو هلا هي حكومة ومدينا داعدو عطينو هلا أنا إن سومال لان جرين نقول دونتو السلام مرك أنا برواق صورنك أينو كم نقول دونا أنا مستنا هي وحنو باهنا هي هجان ومدي سنو نحيا من باهنا وحنو باهنا هاي وزيره لا لا حساب تمينو باهنا وحنو باهنا وزيره أنا معارض كأو جوابين صحيتان وقاطع إسلامك أنا دليشو ذكى جوابه حكومة دنا وحلاه وروحي أكو خلدنتين قل ياش الديان كبو أكو رالجين تبيحي كجد ضيدا روحي أكو خلدنتان كجد ضيدا وحنا صيب درون راعينيا أنت مظاهرات كآدية وحوقها هذلي قرار ما أنت مظاهرات كدعي markii laga soo direy 12kii radio Hargeysa dhigaysanay maalinta ay daacada ay yareed duryami kamay bixin miidiya waxay ku hadlaysay mucaaradkii cadaw ku tilmaamaysay in aan anagu cadaw shisheeyo anagu aan u ceynaadeysanayso waa nasiib darro weey in daacadii iyo TV-gii qaranka cashuurta umada lagu bixinayay ay mucaaradka cadaw uga dhigtay shacabiga aad iyo aad baan waana astaamaha dictatorka in ciyaaraha la saaro in hebel telefoon ku soo hadlo la yiraahdo wadanka waxba kama dhicin halkana waxa ka cadeynaya mudaharaadkii dalka ka dhacay inuu ahaa mudaharaadkii Soomaaliland ugu weynaa abidin waha inuu ahaa ayaan halka ka cadeynaya kulmiye markuu mudaharaad jiray anaga wada mudaharaad jirnaa Hargeysa mi dhaafi jirnaa meesha uu soo raaci jirtay waxa ahayd burci ahayd مظاهرات سلمية وضد كيغا آنو أشيغنا ونري نبتغلية دي لاليا وضد كن نبتغلية دي لاليين أيا كدع يدالك لكن حكومة دا أيا هو أذيك ستاحة بضنو لضدك
iyo xarig u adeegsatay. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.